Ada ayah sosok ini sesiham show awa jalan juali eh ayah jira dur ayah negara sootan jalan jika setu arekta adi masa I geloi ana sanku geloi ayo washidanta soma adi hita washidanta igi mali dati lebis ke adunka soma ha kusa o ayo jalan jigo wa maga dumar kawara diara hai wa atka hai ya wa atka diara hai taganai o harafku bilawana harafku namana syar'i ya kiya la sahib so atka an wa atka hai warega kowa illa wareega labaad wareega labaad haye ah anima bilaa masada bilaa adina bilaa anima bilaaba haye en aasho haye wa ku elina aasho ibaado en wa igan bisitaadayaal haye hada lagu elina ku elis waaye en maxaan ka bilaawna horta xaraf qabs xaraf fudud nooga bilaaw sida aa kaleeto imid aad kale dumar bas adeen nin inaag bade haye magac saan ka lina haye haye en zaru sumayo zamzam siham sulekho sabrin en suhayb ister aye en wa ku dhacda wareega koowaad wareega labaad duwaye en magac sha'wa sha aye sha'wa isku midday shu'aib zam shamso aye wa ilaabe aye magac sha' asxaabta magacyada sha'da ah magaceed u jecelsa dhanka iyo dumar sha'da shamso oo okay waa macaan yahay haye aa ka wadeena aa ka wadeena adima bilaa masana bilaa ana bilaa ba abdullahi abdulqadir abdikirin abdikafi abdullah abdikaf haye igu binada way ku gambinoysa baby cash ma soo xasuusad maya bilaa soo xasuusad baby cash si ka say gelin walaalo macaano ee noo jaalanjiga jaalanjiga uu socona abdishakur abdullahi abdulwahab abdumudallib abdulqadir abdikafi aye en abdulwahab abdikrim abdulwahid abdullahi waa soo celisay magac magac marka loo baahnaa maarite laamigu u taagan yahay markii loo baahnaa gas uu ku siinayaa heesta hooyo ka wara ma maxay dartaa intan ka maqnay waan mahadano afay xutaba ishka maana ayn hooyo imaan astay wajalahay Welcome. Dadka markuu korno qaaday. Suuida ba Saudiya daalay. War balkaale ya ka waalay. Yaa ku waalay. Warka waxaan oo dheer. Murti saaxib cid umanihin murti. Taasna adaa ka marqaati. Abe nor markaas sarqaantay. Alaabti guriga adaa qaaday. Tuug inaad tahay way cadaatay. Een waxa la dhahay qurux leedo waa tan een barnaamijka challenge waaye oo aad u shidan. Een mahmaahiyada ka waran. Mahmaahiyada inaba caadi ma noqonay way kaceena ku dadku xisbad balaayn ma mayre xamraabi dittor samir maxamed oo ah dittorka xarunta fayo clinic waxa uu ka dabeynaya dhamaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada finanka wajiga ambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhamaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaalo si khaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska dabka Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba ka daweynaysa cudurada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ay ku leeyihiin sidii maxaa la dhahayo kale tarix maraawi halka soo qabama maraawi waa soo socota ma la sheegayo markaan istaagwa hay fadhi ma ahan u soo ma markaan istaagwa fadhi ma ahan waxa soo dalbatiina de kuma tigaal idin noogu soo qora maamayada kala jeclaan laheedeen ayaga luuqadaha kale tan soo tabi iyo idin soo halkeenna maxay leedahay een asanta isleysa aad wal bisan aanay mal labisni aanay maanta waa dansana qofku ugu dansan aanay waa maan labiska adduunka ataa ku dhekal dheelaa waxo lagama qaban karo asxaabta waa arkaysaan qurux leeda oo aad u kala kacsan caddaanta way u dhalatay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku masiiraan dadaa waxay dheen catooshara naagaha cadcad ku soo raadinaa intay ka keentaada laamiga ka soo aruuriyaa dhe laamiga inaad tag waxaa dhahaa kaalaga kaala haddaan inteen oo taala walaalo si aana u madoobnay hadday caddaan lahayn adduun weynaha wixii soomaali loo madoobeeyey qabtay adduunka kalena loo caddeeyey
dhegaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ANT. Dittorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, isla markaana dhammaan qaliimada uu dittorka ku fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa 1 bil. Qaliimada dittorka uu ku fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka, cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kale, inta fursadan ayaa dittorka wuxuu ku hayaa fiisato dhegaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dittorka waa dittor ku xeelad dheer cudurada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo dittor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo.